مش لدي إلى مدى إثيوبيانكا أي صومالي سوكري لا هدي أي سن كهي سن كنسار مريكوك أرتو شو وقت جابني وما يق إن أمم ملايين أي دولة إثيوبيا إني كلير لهي صومالي إني قشو هدي أي نن كهي سن إن كنسار إيه سبورت دولة مريكوك تاو حيكو سلسناني سادور وحيابوت لكن waxa loo baahan yahay kala to gacansaarka dawladda Mareykanka kaliya ma hane Soomaalina gacansaar bay la lahayn qaar kood taa laftirkeeda isku halayn bay nimankan siisay geesinimada ugu weyn ee waxa ka timid gacansaarka ay la leeyeen Mareykanka waliba khaasatan gacansaarka ay la leeyeen dagaalkan ee maaragtay argagixisooyinka ku hayaan waxay noqotay ajenda cusub oo u sharciyeysay u banaysay inay noqdaan ururka ama dawladda kaliya geeska Afrika Washington gacansaar kale leh oo loogu soo gabado geeska Afrika oo dhan si maaragtay loo siiyo macaawinaad military marka militaryga macaawinaadiisa ay bixiso Mareykanka oo militaryga Ethiopia lagu dhiso waxa yiraahdaan program waxa jira yiraahda food for aid for food boqolkiiba 80 macaawinadaasi waxay gashaan militaryga raashinka ma aha in Itoobiyaanka baahan oo meelaha jooga masakiinta loo qabo waa raashinkii militaryga cuni lahaa waa tababarkii militaryga uniformskoodi marka militaryga Itoobiya aid ki ka imaanayay Mareykanka si toos ah loogu appropriate gareeyay iyaguna marka inay maaragtay sameeyaan marka intelligence information ki iyo security iyo inay noqoto rug geeska Afrika ku taalo Mareykanka ay maaragtay intelligence support iyo ay international community gu kamana run sheegin daacad si aan uma gelin inay xalliyaan dibka Soomaaliya Soomaalidu waxa way 20 sano oo dictatorship 20 sano oo dadka is aaminaadoodi iyo kalsoonidi lagu qabay dawladnimada ya halowday marka kalsoonidi dadka si loo soo celiyo waa in la keeno mashruuciyo dadkii maaragtay trustigoodi institutions ku soo celiya intii la keenay laha konga loboday waxa la yiri Soomaalidu qabiilba isku maamushaa aynu qabiiladooda barana xitaa maaha aynu qabiiladooda dhahna wax ku qaybsado oo marka qabiiladii oo qabyaaladii intay dhex gashay waa badaba qabiil iyo qabyaalad ii kala saaray waa colonialism qabyaaladii oo marna reer galbeedkii ay waxay rabaan ku sameeyeen markay dadka gumaysanayeen markii ka dambeysayna dawladda civilka ahayd iyo tii militaryga ba aad loo maaragtay dhiiqeyay balay haddana dib wax loogu qaybsado marka waxa moodaa dadkan reer galbeedka iyo international community gu si daacad ah inay u xalliyaan arinta Soomaaliyeed marnaba inayna ka u gelin laakiin mar walba loo galahayay inseen ugu ekeyna dibkan Soomaaliya ka jira seen Soomaaliya gudaheeda ugu ekeyna marka dibkiina Soomaaliya gudaheeda kuma ekaanay gobolka dhan uu saameynaya marka qof kasto oo taariikhda geeska Afrika yaqaanaa wuxuu ogaan karaa haddii xitaa ciidama keenayso ciidama Itoobiyaan ah inayna xal Soomaaliya u noqon karin because waxa inaga dhexeeya taariikh dheer oo cadowtinimo anta dawlad Soomaaliyeed oo nin reer Hebeli wata aamin weyday miya dawlad Itoobiyaan aamin karta aaminkaas ma waa inaga dhex marayneen marka in wax la isugu dhiibo oo la yiraahdo ciidama Itoobiyaan ah nabad ka keenaya Soomaaliya khald bay ahayd siyaasad khaldan bay ahayd labadan dawladood waa daris labadan dawladood colonial process kiba isku diray labadan dawladood colonial process ki ka hor bay dagaalami jiray laba group oo ethnically oo region kan waligood ku noolami jirtay bay ahaayeen sidee marka xal ugu noqonaysa Soomaaliya in ciidamada Itoobiyaana ay imaadaan ma noqonayso qof kasta oo yaqaan taariikhda gobolka oo inuu daacadnimo uga run sheega rabaan waa keen waa sheeg karaa arintii waa in dhafar ka gelis waddankii oo Soomaalidiiba iyaga arrimahoodii wali ayna xalinin oo Soomaalidii wali colaadeedii afka kala hayso waa boog inuu ku taalo colaadeena dagaalka sokeeye boogtii iska dhaaf in la daaweeyo biskoote wali dhiigi baa daadanaya Soomaalidu xabad bay soo haysataa nabadda ay ilaalinayaan Itoobiyaanka askartaa marka xagee taala ina isweydiino maxay keentay marka waxay keenaysaa iyadoo dabka holcaaya meeshii waxa khaladaadkii ugu horeeyay oo ka dhacay Soomaaliya waxay ahayd hadaan xusuusato aan wax yar ka baxatay Itoobiyaanka Mareykanka 93 markay tageen
oo ninka saxnuuni miyaa magaciisa Algerian ka ahaa uu ku waaninayay ha dhex gelina qabaailkan Soomaalida oo is haysta, qaar ha cambaaraynina, qaar ha la jirina, waxaa luus garaynaysaan neutralitygina. Dhexdhexaad ma noqon kartaan hadda arintan dhex gashaan? Oo intay Maraykanku isyaalyaaleen ay dhaheen dadka qaar baan la jirina, qaarna waa ugaarsanaynaa, wixii ka raacayna la ogaa markaasay ahayd. Markiina way ku gubteen, khalad bayna ahayd inay dhinac raacaan. Haddii marka ayaantaasoo halkaas maraysayo hebel baan raadsanaynaa hal shaqsi intay dhaheen ay ku gubteen, iyadoo weli colaadii taaganta, iyadoo weli la isdiriraaya askar amxaara Itoobiyaan, anugu Itoobiyaan ku dhan amxaaraan dahay, inkastoo nimankaa hadda Tigre iyo wax walba ay yeesheen, waanagana Soomaalida oo dhan baa cudurkaas qabta. Askar baan soo wadanaynaa Itoobiyaan ah, dowladdii hadday inta tiri Soomaaliya la rabay inay keento nabadda, nabaddii iska dhaaf ay xasiliyaan, iyagii dad shicibkii dib u laynayaan. Dabkii holcaya dabka lagu soo daray, innagiyo innagii argagixiso isku noqonay oo dagaal sokeeyay inagu socday oo dhiiggeenna baxaya oo innagii aan islaynay, baa waxaa laynoo keenay ciidamada iyo taangiyo Itoobiyaan. Marka xitaa dadkii awal islahaa xamar reebli reebl baa islaynayo, wallahi anigu waa laga yaabaa inaan ku badbaado. Taangi nin axaari wada markay arkaan badbaado dambe ma hartayba. Kis nimankan Itoobiyaanka ah ajendadoodu wax kale ma aha dowlad xoog leh oo nabada oo dhaqaale leh oo tacliin leh inay Soomaaliya ka dhalato, iyagu weligood waxay u arkaan inay iyaga ku tahay wax duqaynaya. Nimankiibaa waxaa la keenay xamar dhexdiisa oo la yiri weliba kaalay oo ilaaliya dowlad. Dowlad haddaa tahay asii shicibkii aad dowladda u ahayd kalsooni ku siin waayaan, xabad kuma muquunin karta. Xabaday ku muquuniyaan iska dhaafay xabad shisheeye usoo wateen. Dowlad baad dowlad u yeeratay lagule, dowlad xaggee joogta dowladda u yeeratay. Oo ciidamadan hadda taangiyada xamar maraya waxaa ay leedahay ma aha ciidamo igu soo duulo inay igumaystan rabaan, maba lagu ogola xataa inaad tirahayd waa gumaysi. Marka maxaaba xuquuqul insaan ka hadalaa gudubka adinku aad helaysaan haddaad tihiin maarata in dadka u dooda xuquuqda insaanka ama human rights noqdaan ama hay-addaadu ha noqotee statistika ahaan waa jiraano hadda documentiga ima hor yaallo, laakiin 100,000 bay gaarayaan dadku. Ma anaan kala qaadqaadna sheekooyinka Soomaalidii meel walba lagu rafaadiyey, Soomaalidii Itoobiya ka tirsanayd ee gobolka Soomaalidu degta deganaa, waa ta riboorada kasoo saarayaan Human Rights Watch oo waxaa 10 sano nasoo dhaaftay anaga qoraynaba hadda iyaga qoreen, laakiin hadda credibility ay yeelanaysaa because organization ree galbeedaxaa qoray. Taasi waa meel kasoo tag tii horta ahayd bay yimaadeen, dadkii bay barakiciyeen, beledweyne bay dhabo xamar. Waa su-aal fiican. Horta midda ah waa runtaa oo annagiyo xabad isku haynaa dad kale noo yimaadeen, waa runtaayo horta waa in laga run sheego. Oo 1991-diisay ahayd 2006-dii xamar ma ahayn, oo waa I stand to be corrected. 2006-dii especially nimanka maxaakiimtu nabadii ay keeneen xamar waa loo bogay, waxayna ahayd wax kasoo bilowday shicibka oo la isku waafaqay laguna raacsanaa warlordskiina looga hor yimid. Marka waa taa midda aan ka waday annagayoo weli xabad soo haysanaa laynaga kor yimid, annagayoon weli xal gaarin oon xal nabadeedoo aynu dhihi karo waa chabtarkii waa la xiray dagaal sokeeyay, annagayoo weli taa inoo dhaawaceenni weli furan yahayba, iyo arrintii haddana waxay aaday dhan kale. Gumanimatoon iyo argagixiso maxay kala yihiin? Waxay ku xiran tahay dhanka aad ka soo jeedo. Horta laba kelmadood oo la isbarbar dhiga ma aha. Qofka gobonnimo doonka ah waa qof xaqiisi oo duudsan oo la dulmiyey soo dhacsanayo. Qofka bini aadanka ah inuu ka dhiidhiyo oo uu ka gubto oo uu ka dagaalamo, anuu non violence baan jeclahay oo culturekan violence-ka waa nabcahay. Marka keliya oo diinta muslimku ay fasaxayso qofku inuu dagaalamo waa markuu isdifaacayo. Marka qofka gumaysiga la dirirahayo oo gobonnimo doonka ah waa qof xaqiisii difaacaya, xaqiisii soo dhacsanaya, ka dhiidhiyaya waxaan qof bini aadanay qaadan karin. Argagixiso sida reer galbeedku u tilmaamayaan, laakiin waa qof raba inuu dad masaakiin allaayo, xaq ka maqan oo uu raadsanayaa ma jirto. Nabad dad keensadeen iyo dad noloshoodu rabaa inuu carqaladeeyo. Marka laba horta kelmadood oo laysbarbar dhigi karo ma aha. Soomaali haddaan nahay oo geeska Afrika joogno, laakiin waxay noqotay la jiifiyaano bannaan.
mahadhaca oo masiiriyaadka iyo umadda soomaaliyeed qarannimadeedii meel ka dhac ku ah waxaan la qaadan karin bay aheeday laakiin Yeah.